الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الله معضله إله وكبر يسمع عبد الله ورتا أبارتنا قاعد سبحانه وتعالى رحمة دق دقينا سينا إله كبر سبحانه وتعالى لو قدوا مي ويتابتين واحد أنت مرة صانع سيدي مصاري عربتي واحد كل شيء أنا لو حل كل شيء ما نقول شيء فلقي ما أنت السالة لكن كارم ما ينهض دانو نقول عندنا هاي وين أنو ولي أنا دتك سكوت شو تجنو وحوي كوميشن كو وعيدي إنه وحصل صاري تين تيبل دورشودو إنه وقت جديد عضه لما كنا شئنا يتوقع كتشون عنان بكر صورة عادي ولا عنان تي شغلوا كمل هني بالي واحد إنه دوك جويسان ما هي نواتي لجود جديدة إن لبي لواتك برضو لجود دري ما قال كوميشن كم ها واحد مر كلو بهاي لا صوغ هذا نجوا marka loo baahan la tooriyo horteen la maanta wax weey arinta taagan arin komisha ka talin kara ma waa arin damirka iyo xaalada dalkii uu marayo oo ka go'amaya weey maalin international community loo habray ma waa maalin ilaahay laga boqo subhana wa taala iyo dadka aynu doonayno inaan madax noqono anaga waxaan noola muuqataa in ay damir tahay ina maanta dadkeenu abaarta taagan ay tahay tu hore ay noo soo marin tiig afar iyo toddobaad kale ruushku ilaahay noo soo dir dadka rare rag badan hadda dawladda ku jiraay ilaahay sabab u dejiyeen ay ku soo badbaadeen maanta tiyo kale wiye ruushna ma haysan laakiin ilaahay baa haysan subxaana wa tacaala inaan anagu iskamcaas qabsano ka baxno electioniska iyo kursi doonka badbaadada dadkeena ka fakarnaa wey xalay waxa la sii sheegayey reer intuu ka guulay sanaag bader beyne degay bader meyne oo habeen iyo labo maamood gaariga sii siday war meesha magaceed bay lahay haddaa dhulkii ugu guulay ma garanay la dejiyey dadkaasi goortii dhulkooda ku soo noqda hadduu raxmaad yimaado dameerkii way ka duu ay ku soo guulayaan way ka tageen awrkii way ka guureen wax alaay waxa ugu soo raaray hadhow tan haddana ma jirto kun iyo lix boqolaad doolar waa laga qaaday dee arrinteenu hadda inteenan asxaa cabtaynla daad wararaac dee dhulku daad wararaac maaha xil bayna saaran mas-uuliyad bayna saaran annaga waxaan leenahay iyaan loo habranin international community ilaahay baa deeq bixiye ah soomaalinaad waxaynu ka soo saarnay farm zero baan ku bilownay deeq bixiyaashaa kuway sheegaysa hadday inagu jiraan mabaynu heshiinin soomaalina maba dhisanteen maantana waxa weeye uma baahnin inaga ilaahay ba u baahnay inagoo isku gacmaha saarana electionka iyo doorashada ilaahay ba subxaana wa tacaala ka ay heli doono laakiin waxa weeye badbaadada dadkeena anu imanka berita khamiista haddaan ilaa xafild ballaaran baan qabay kun qof afar iyo toban kun doolar baa ku baxaysa islaana walaweyno kun doolar soo dirtay saddex iyo toban qoys bay raashin ku siinaysay maalinta lf waxaan ka daa universal doolar iyo tobankaa kun waxay tari lahaayen wax badan laakiin waxaa keenaya de ficil baa keenaya marka yaan face cala waa xusbiisa uu baabaay ayaa balan uu baabaay haddaynu xoyna waxaa ku kicinoo dadkeenoo gaajoonaya reer guuleyskii waxa way ka guureen oo ilaahay qaar dadkii dhaala baa lagaga baxay oo qaar indhaba laga guuray dee inaan dadkaa u naxaweeye subxaana wa tacaala insha allahu tacaala wadashurku noo soconaya shacbigana waxa lahay maanta dee wax lagu dul dagaalamay waa idinka waa codkiina la maqan la doonayaa ilaahay qalbigeena isku soo celiyo subxaana wa tacaala ilaahay kuwii maganaysa isaamaxo wanaag ka tala ilahay naga yeelo ilahay kuwii wanaaga isro xumaanta iska nahay ilahay naga yeelo waxaan u baahannay inaan ducaysano oo aan isjeclaano dadkeena aynu u naxno doorashaduna waqtiin doono isa dhigan doono ay haboon tahay inaga tegin wax inaga habsaami karaa ma jirto goortii ilahay qorayna way maqdici doontaa insha allahu tacaala qofkii ilaahay u qorina wuu iman doona ilahay qof khayr qaba ilahay subxana wa tacaala inoo keene dee saasaan ku tashanay wada kuu noo wada socdaa rajaxuun ma jirto waanu isku iman doonaa insha allah soomaali waxay ku barbaartay isku tanaasil iyo watashi ayay ku barbaartay tii baan wadi doonaa insha allahu tacaala magaha noo baqina.